كلهم عن داوديال كسور واد ورك هيران تي في قضو بضاها أدكو داون دونتان نوحا كمد أه مريكان كو كردية لعاقها دول صارن مدحا هجامية كترسن على شباب خلاف كي اودي حيي مدحوينها قل مدوقة يوكو حيين كيسا او حال لغا غاري عبد كرين قلب دقاح او شاقي انتا كو كمد أه لوكا سومالي ده آن لقادن كرين رئيس الوزارة حمزة او كهد لاي خلاف كه كرد حييه دولة فدرال كسومالية اي مدحوينها بونتلان iyo madaxweyne xasan sheekh maxmuud oo mar kale si kulul uga hadlay dagaalka ka dhanka ah al shabaab qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doonta ugu dambeyna ra'iisul wasaare xamse ayaa ka hadlay khilaafka ka dhaxeeya dawladda federaalka iyo madaxweynaha puntland رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية حمزة عبد بره أي مركة لك هذا خلاف كدحية دولة فدرالك الصومالية يمدحونها مع ملقبات كبونتلان سعيد عبد الله الدني سقو شيء إن حرير كلا دحية شعب كهرير بونتلان ويهي مدونة أحسن هذه أشياء أوسن قرنين إلا يهده وح أوصل ككهيه تبشده وقبام مدحون الدني رئيس الوزراء حمزة أي سدوا كلا شيء إن حكومة دي سعيد يارو تهي إن أي حل سو تبشكستا oo u la yimaado madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani Dani intuu noo yimid mana dhihin waxan ayaa qaba waana sugeynaa intuu noo yimaado oo na dhaho waxan iyo waxan ayaa raba iyo waxan ayaan ka goosa qabsanaya isaga ayaa ka sugeynaa in uu noo la yimaado ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu sidoo kale tilmaamay Ra'iisul Wasaare Xamse in uu diyaar u yahay in uu safar ku tago Puntland si uu u xaliyo wixii madmadow ah ee ka dhex jira labada dhinac isla markaana xukuumadiisa ay mar walba diyaar u tahay in wax walba lagu xaliyo wada hadal wax kasta oo anagu gacanta ku hayno waanu u fureynaa dawladda Puntland diyaar ayaan u nahay in aanu tagno oo aan xalino wixii la qabo waxaan rajaynayaa in walaalahayaga gaar ahaan madaxweyne Saciid Dani isfahmi doono ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa hoos ka xariiqay in xilliga ugu wanaagsan ee la fariisan karo madaxweyne Dani in ay tahay marka ay dhamaadaan doorashooyinka golaha deegaanka oo haatan uu ku mashquulsan yahay madaxweynaha maamulka Puntland hadalkan ka soo yeeray Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ku soo beegmaya iyadoo muddo ku dhow hal sano uu khilaaf adag ka dhaxeeyo Puntland iyo dawladda federaalka kaasoo sababay in Puntland ay ku dhawaaqdo in ay u dhaqmayso sidii dawladda madax bannaan isla markaana aysan Puntland ka qayb galeynin kulamada golaha wada tashiga qaran iyo shirarka muhiimka ah ee dhexmaraya dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada gudahan daawadeyaal warkii Hiiraan TV waanaga inta waxa naga xusuusin ah in website-kan Hiiraan online aad ka daalacan kartaan qodobo intan ka badan